wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Fawziye Abikar Nuur. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Fawziye Abikar Nuur oo shir jaraa'idka ku qabatay magaalada Muqdisho ayaa ka warbixisay xaaladii ugu dambeeyay dalka ee coronavirus. Wasiir Fawziye ayaa sheegtay in dalka xilligan uu ku jiro xaalad adag oo ah COVID-19, loona baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed ay muujiyaan taxaddar ku aadan sidii looga hortagi lahaa xanuunkan, waxaana ay soo bandhigtay xogihii ugu dambeeyay ee dalka. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo xaaladda siday tahay. 24 saac ugu dambeeyay oo ku ekeed shalay casirkii waxaa la baaray guud ahaan Soomaaliya oo dhan 1966 xaaladood. Waxaa positive COVID noqday 280. Puntland oo ilaa isbuuc aruurisa waxay tahay 133. Banaadir waa 96. Somaliland waa 27. Koonfur Galbeed waa 14. Jubbaland waa 177. Haddii ay ka maqan yihiin maamul goboleed, micneeda ma aha inaan la raadinin, laakiin waxaa laga yaabaa inaysan test samaynin oo alaabihii loogu talagalay qaarkood ay dhammaadeen intooda badan. Dhimashada waxay ahayd 24 saac shalay ku ekaa casirka 8. Guud ahaan inta case oo positive ah waddankeenna waxa waaye 8321. dhimashadana waxay gaartay 302. Intaas waa inta aan shaybaar ku xaqiijinay isbitaal ku dhintay ama la keenay oo inta la baaray guryaha ama jooga ama lagu ogyahay ama isbitaalada gaarka ah ama isbitaalada dowladda oo lagu daaweeyo. Nambarada aaday u badan yihiin qiyaasta. Haddii qabuuraha iyo la tegey, dad badan oo waxaa jira guryahooda aanan ka soo bixin oo aanan soo raadsanin kaalmo xarun caafimaad ama dhakhaatiir. Magaaladan aan joogna, dhimashada inay badatay idinka aad iyo aad uga warqabo soo geliya tacsida iyo maaragta aad iyo aad u badatay. Waa ka badan yihiin sidaan qiyaasayna, aad iyo aad ugu badan yihiin nambarada la xaqiijiyay oo shaybaar lagu xaqiijiyay oo isbitaal soo raadsaday oo annaga aan hayno. Sagal Siman, Raadiyaha iyo Telefishinka City, Jowhar.